السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ku xiran janaalka marka la soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantiin maanta waa isniin waana 3 bisha November ee 11 sanadka 2025 muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago doorashooyin muhiim ah oo qaar kamid ah ay yihiin lagu tartamayo duqa magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kalena New York oo Umar Fatix oo Soomaali oo Muslim ah iyo waliba Zoran Mamdani oo isaguna Muslim ah ay ku kala tartamayaan doorashada gudoomiyaha gobolada sida New Jersey iyo Virginia oo tartan xoogan uu ka taagan yahay iyo sidoo kalena shacabka California oo la weydiin doono shantii xubnood ee degmooyinkii dib u qaabeynta lagu sameeyay oo xubnihii Republicaanka laga soo dooran jiray inay xaa iyo maya ay ugu kala codeeyaan oo idin la wadaagayo sidoo kalena dawladdu maanta waxay xiran tahay maalintii 34 bari 35 ayay noqonaysaa muddadii ugu dheerayd oo dawladda xirneed ayay la sinaan doontaa Trump oo xubnaha Republicaanka ee ku jira aqalka sanadka ku boorinaya sharciga filibusterka inay meesha ka saaraan haddaba sharcigaasi muxuu yahay waan idin la wadaagaya sidoo kale shacabka Mareykanku iyay ku eedeynayaan mas'uuliyadda in dawladdu maanta maalintii 34 ay xiran tahay maxayse ka leeyihiin dhaqaalaha Mareykanku ma wada wanaagsan oo ku socda ma wanaagsanaaday intii uu Trump xilka hayay mise waa ka sii daray wadankuna ma jiha wanaagsan oo ku socda mise jiha qaldan ayuu ku socdaa oo shacabka Mareykanka afti laga weydiiyay arrimahaas intii xubnood oo Republicaanka macnaha in dimuqraadi ay ka dhigaan redistrict ama dib u qaabeynta degmooyinka maadaama Texas ay horay u sameeyeen arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idin la wadaago bal aan ku bilaabay waxaa jirta in maalinta bari ah doorashooyinkan ay yihiin doorashooyin tusaale u noqonaya doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo in bisha November sanad kadib sanadka 2026 ay dhacaan waxa uu xisbiga Republicaanka iyo Trump ay ka baqayaan in doorashooyinkaasi labada aqal ee sanadka iyo aqalka wakiiladaba laga wareego markaas kadib madaxweynuhu Congress-ka la'aantii waxba ma qaban karo marka sida hadda muuqata waa tijaabo la fiirinayo in dimuqraadiyiintu ay codad badan ay heli karaan iyo in kale marka haddii aan Minneapolis ku hormaro senator Umar Fatix oo baarlamaanka gaar ahaan aqalka sanadka ku jiray ku dhawaad muddo 4 sano ah ayaa waxa uu la tartamayaa Mayor Jacob Frey oo isagu markiisii saddexaad doonaya duqa magaalada Minneapolis inuu noqdo dad fara badan ayaa codkooda sii dhiibtay Soomaali fara badan waa ay dhiibteen sida Umar Fatix uu sheegay ilaa 6,000 ka badan oo Soomaali ayaa codkooda sii dhiibtay laakiin maalinta bari ah waa maalintii doorashada marka hala soo baxo ayuu leeyahay oo hala tartamo sidoo kale waxaa jirta in dawladda hoosena Jamaal Cusmaan isaguna uu tartamayo oo dawladda hoose ee Minneapolis iyagana sidoo kale xubnahoodii la dooranayo marka waa labada xubnood oo ugu muhiimsan ee hadda maayarka iyo waliba Jamaal Cusmaan oo isaguna laga soo doorto waadka ama degmada lixaad oo isaguna doorashada ku jira marka maayarka ayaa ugu muhiimsan labada xubnood ee ugu cadcadna waa Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad in la doorto isagu wuxuu yiraahdaa aniga Yacquub Frey ayaa la yiraahdaa ayuu leeyahay Soomaalida markuu la hadlayo xitaa Soomaaliga xooga ayuu ka bartay marka laba xubnood oo kala jirto oo la tartamaysa laakiin muhiimaddu waxa tartanku u dhaxeeya Umar Fatix iyo waliba Jacob Frey Jas Hampton iyo Dwayne Davis ayaa sidoo kale ku jira marka arintaasi waa arin muhiim ah maalinta bari ah doorashadaasi dhacaysa isla habeen dambaba natiijada waa la ogaan doonaa inuu Umar Fatix guuleystay iyo inuu Jacob Frey oo markiisii saddexaad uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis haddii uu Umar Fatix uu ku guuleysto waxa uu noqonayaa Soomaaligii ugu horeeyay ama qofkii ugu horeeyay Muslim ah ee magaalada Minneapolis mayor ka noqda marka arintaasina waa arin aad u weyn Ilhaan Umar dadka la ololeynay ayuu ku jirtay bilihii ugu dambeeyay ololihiisa ku dhawaad sanad ayuu waday marka hadda maanta ayaa u dambaysa barina waa maalintii kala baxa oo doorashada ayaa la qabanaya dadku marka waa inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan doorasho kale oo si aad ah loo fiirinayo waa tan New York marka Umar Fatix iyo Zoran Mamdani oo labaduba Muslim waxa la leeyahay waa Democratic Socialist iyaga waa la isbarbar dhigaya waxa la leeyahay magaalooyinkii waaweynaa ee dimuqraadiga hadda dad muslimiin ah ayaa hoggaankoodii la wareegaya Zoran Mamdani waxa uu la tartamayaa Andrew Cuomo oo dimuqraadi ahaan jiray laakiin hadda si madax bannaan u tartamaya iyo nin la yiraahdo Curtis Sliwa oo isagu Republican ah ayuu la tartamaya marka la eego hadda
waxa horeeya Zoran Mamdani ay u badan tahay inuu ku guuleysan doono. Ninkan dowladda hoose ee New York ayuu ka tirsanaa, sanad ka hor ayuu isaguna ku dhawaaqay ololihiisa doorashada. nin la yaqiinay maba uusan ahayn, hal mar ayuu soo baxay, boom, cirkaasi ayuuba gaaray. Xitaa Trump uu yiri ninkan waa in la masaafuriyaho la xiraaho, arrimahaasi oo idilba xitaa Trump uu yiri. marka hadda la eego codadkiisa waxaad u malaysaa xoogaa hoos u dhac inuu ku yimid. sida muuqata hadda waxaa Zoran Mamdani oo codadkiisu ay yihiin 47%, marka October bishii hore ay ahaayeen 52. Andrew Cuomo hadda waa 31% codadka uu haysto. Octoberna 28 ayay ahayn, marka kor waxa uu soo kacay 3, halka sidoo kalena Zoran Mamdani uu 5 hoos u dhacay. ninkan Curtis Sliwa la yiraahdo oo Republicana isaguna 15% ayuu haystaa, 14 ayuu October haystay, marka hal cod ayuu kor u soo kacay. sida muuqata marka hadda Zoran Mamdani ayaa ugu cadcad oo la filaya in isaguna uu soo baxo. marka haddii New York iyo Minneapolis laba xubnood oo muslimiin ay ku soo baxaan, waa waliba la leeyahay labaduba way is shaabahaan dhanka siyaasadda iyo waliba waxyaabaha ay ku ololeynayaan in dadka kirada hoos loo dhigo, in nolosha la raqiisiyo, dambiyada in lala dagaalamo, in lacagta lagu shaqaynayo, in saacadii la kordhiyo. waxyaabahaas oo idil waa ay ka siman yihiin. New York waa magaalo qaali ah, sidaan ognahay nolosheeduna way adag tahay qofku inuu ku noolaado. marka waxa uu leeyahay Zoran Mamdani arrimahaasi ayaan wax ka bedelaya. sidoo kale waxaa jirta 2 gobol oo dimuqraadi ah oo gudoomiyaasha gobolada tartan uu ka jiro. labadaasi gobol waa Virginia iyo New Jersey. marka hadda Virginia haddii aan New Jersey ku hormaro, waxaa jira in dimuqraadiyiinta ay u tartamayso haweeney la yiraahdo Mike Sherrill ayaa u tartamaysa, hal cod ayayna ka sareysaa, 50% ayay haysataa, halka sidoo kalena Jack Catrelli oo isagu Republicana, Trumpna taageero ka haysta, 49% uu haysto. marka Trump bartiisa True Socialka waxa uu saacadihii u dambeeyay uu si aad ugu weerarayay labada xubnood ee dimuqraadiyiinta ah ee ka tartamaya gobolada New Jersey iyo Virginia oo iyagu gudoomiyaha gobolkaasi u tartamaya. sidoo kale haddaan eego Virginia, Abigail Spanberger ayaa dimuqraadiyiinta u tartamaysa, halka sidoo kale haweeney kale oo madow ah oo Republican ah oo la yiraahdo Winsome Earl Sears ay iyaduna la tartamayso oo ay gudoomiyaha gobolka Virginia ay ku tartamayaan. marka Trump waxa uu leeyahay Republicanka u codeeya labadaasi gobol haddii aad doonaysaan in wax laga qabto dambiyada nolosha, maciishada, cuntada qutul daruuriga iyo sidoo kalena waxyaabo fara badan sida tamarta ay ka mid tahay in wax laga qabto. haddii aad doonaysaan waa inaad Republican u codeysaan. marka Trump xubnaha Republicanka ayuu taageeraya. doorashooyinkana sida idin sheegayo waxa ay tusaale u yihiin doorashooyinka xilliga dhexe oo la filayo inay dhacaan bisha November ee sanadka 2026. doorashooyinka xilliga dhexe 405 xubnood ee aqalka wakiilada lagu soo dooranayo aqlabiyadda ayaa la wareegi doona, iyo sidoo kalena xubnaha sanadka oo iyaguna qaarkood doorasho ay geli doonaan. Virginia sidoo kale waxaa doorasho sidoo kale ku jira xeraalyaha guud. waxaa dhinaca dimuqraadiyiinta u tartamaya ninka la yiraahdo Jay Jones oo hadda 44.9% haysto, halka dhinaca Republicankana uu tartamayo ninka la yiraahdo Jason Morales, ninka la yiraahdo isaguna 47.4 haysta. dhinaca Republicanka ayaa halkaasi hogaaminaya. marka Obama madaxweynihii hore isagu waxa uu u ololeynaya labadaasi gobolba maalmihii la soo dhaafay uu tago Virginia iyo New Jersey, xubnaha dimuqraadiyiinta ayuu u ololeynaya. dhinaca California waxaan ognahay Texas 2 bilood ka hor inay sameeyeen redistricting ama dib u qaabeyn degmooyinka. 5 xubnood oo dimuqraadi ah degmooyin laga soo doonan jiray oo hadda Leaning Democrats ahaa in Leaning Republican ay ka dhigeen, maadaama Trump uu ka baqayo in doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2026 labada aqalba lagala wareego. marka waa kuwii baarlamaanka gobolka California sidaasi oo kale ay sameeyeen. marka maalinta berri ah su'aal ayaa shacabka California la weydiin doonaa inay ansaxiyaan in degmooyinkaasi California ay dib u qaabeyn ay ku sameyso oo 5 xubnood oo iyagu Republican ah oo la soo dooran jiray hadda 5taasi degmo dimuqraadi laga soo doorto. su'aashaasi waxaa la yiraahdaa Prop 50. marka ha iyo maya ayaa shacabka California ay u kala codeyn doonaan. haddii ay ha u codeeyaan 5taasi xubnood oo Republicanka waa ku daayeen oo xubno dimuqraadi ah ayaa lagu bedeli doonaa. dhinaca gudoomiyaha gobolka Minnesota doorashadiisu berri ma dhacayso, laakiin waxay dhici doontaa November 4 sanadka 2026. Tim Walz ayaa dimuqraadiyiinta u taagan, laakiin Republicankii 8 xubnood ayaa ilaa hadda isa soo sharaxday oo 6 kamid ay rag yihiin, 2na ay haween yihiin. hadda xubnaha
aqalka baarlamaanka gaar ahaan aqalka wakiilada haweeneyda afhayeenka ka ah oo Lisa Daymit la yiraahdo ayaa ku soo beertay in gudoomiyaha gobolka ay u tartami doonto waa gobolka Minnesota halka sidoo kale ninka la yiraahdo Scott Jensen oo markii ugu dambeysay la tartamay Tim Walz isaguna uu tartamayo marka arintaasina waan arki doonaa 2026 halka ay ku dambeyso arrimahaasi doorashooyinkaasi muhiimka ee natiijada ka soo baxdo bari isla habeen dambe waa la ogaan doonaa waan idin soo gudbin doonaa haddii alla yiraahdo dhinaca shadaanka dawladda haddii aanu wareego dawladda maanta maalintii 34aad ayay xiran tahay haddii bari ay ku darsanto waxa ay la sinaanaysaa muddadii ugu dheereed oo dawladda Mareykanka ay xirneed oo ahayd sanadkii 2018 iyo 19 oo Trump oo wadanka madaxweyne ka ahaa xilligaasina waxa muranku uu ka taagnaa in la maalgeliyo darbiga uu Trump doonayay inuu xadka Mareykanka iyo Mexico uu ka dhiso marka waxa ay dawladdu xirneyd December 22keedii sanadkii 2018 ilaa January 25keedii sanadkii 2019 haddana waxa la isku hayaa in Obamacare lacagta dadka ay bixiyaan bil kasta marka la gaaro hadda December in lacagtaasi ay labalaamayso ama 3 jibaarmayso ama 4 jibaarmayso lacagtaas dadka ay ku kordhayso dimuqraadiyiintu ay leeyihiin arrintaasi waa in Republicaanku wada hadal ay nagala galaan oo caafimaadka dadka aan lagu qaaliyeysiinin Republicaankuna waxay leeyihiin dadka sharci darrada ah ay waxay u raadinayaan caymis caafimaad ay u raadinayaan arrintaasina waa been oo dadka wadanka sharci darrada ku soo galay lama siiyo caymis caafimaad intooda badan marka arrintaasi ayaa la isku hayaa Trump marka waxa uu hadda xubnaha sanadka uu ku boorinaya maadaama aqalka sanadka aqlabiyadiisa 53 ay ku hayaan xisbiga Republicanka waxa uu leeyahay filibusterka waa inaad meesha ka saartaan filibusterku horta muxuu yahay sharciyada qaar muhiimka waxa loo baahan yahay sanadka in 60 cod lagu meel mariyo laakiin haddii filibusterka meesha laga saaro simple majority ayay u baahnaanayaan oo ah 51% in sharciga ay ku meel mariyaan marka waxay tahay maadaama aqalkii hoosana Republicanku ay haystaan sanadkana ay haystaan haddii hadda filibusterkaasi meesha laga saaro in sharcigii ay rabaan ay meel marsan karaan laakiin Republicanku arrintaasi waa ay ka cabsanayaan maxaa yeelay haddii doorashooyinka xilliga dhexe dimuqraadiyiintu ay labada aqal ay la wareegaan iyaguna sharcigii ay rabaan ayay meel marsan karaan sidaas ayuu yiri afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson marka waxa uu yiri arrintan haddii dimuqraadiyiintu ay 2026 ka dhamaadkiisa ay labada aqal aqlabiyadiisa ay la wareegaan arrintaasi qatar ayay nagu noqonaysaa Republican marka cabsidaasi ayaa jirta laakiin Trump waxa uu leeyahay waa in xubnaha sanadku ay filibusterkaas meesha ka saaraan oo dawladda aan furnaa 51 maadaama 53 sanadkan haysano 51 cod waan heli karnaa oo waan u codayn karnaa dawladdana waan ku furi karnaa sharciyadeennana waan ku meel marsan karnaa laakiin dimuqraadiyiintu cabsi weyn ayay arrintaasi ka muujinayaan haddaba shacabka Mareykanka waxa la leeyahay 45% waxa mas'uul ka ah dawladdu inay xirnaato maanta maalintii 34aad Trump iyo xubnaha Republicanka ee Congress-ka ku jira 33% waxay leeyihiin xubnaha dimuqraadiyiinta ee Congress-ka ayaa mas'uul ka ah 22 waxay leeyihiin arrintaasi ma hubno marka food stamp-kii waa uu dhamaaday sabtidii qaar ka mid ah gobolada Mareykanku iyaga ayaa lacag ku bixinaya food stamp-kaas waxa jirta emergency fund oo xitaa Trump laba garsoore ayaa amar waxay ku siisay lacag qasnada dawladda ku jirto xaaladaha degdega sida masiibooyinka duufaanada iyo daadadka loogu talagalay in lagu maalgeliyo laakiin Trump wuxuu leeyahay qaabkii aanu wajahi lahayn garsooraha ayaan ka sugaynaa lacagtaasi aanu bixin lahayn sidoo kale waxaa jirta in la weydiiyo shacabka Mareykanka sida u aragtaan dhaqaalaha Mareykanka intii uu Trump xilka hayay 52% waxay yiraahdeen dhaqaaluhu wuu sii xumaaday halka 27 ay yiraahdeen waa uu wanaagsanaaday waxaa sidoo kale la weydiiyay wadanku ma jiha wanaagsan ayuu ku socdaa 67% waxay yiraahdeen wadanku jiha qaldan ayuu ku socdaa halka 32% ay yiraahdeen jiha saxa ayuu ku socda marka wayna arki doonaa sidoo kale arrimahaasi dawladda haddii ay maalinta bari ah markii ay 35 maalmood gaarto rikoor cusub ayay noqonaysaa marka la gaaro Arbacada oo haddii ay sii xirnaato in 36 maalmood waxba laga yaabaa inay sii korodho ilaa iyo 40 ilaa iyo 2 bilood may gaari doontaa ma ogin waa arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha arrintaasi dawladda xiritaankeedana ka soo kordha aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan markale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waro idin la sida iyo nabadgelyo